waxaa qabsoomay doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada ee dalka waxay ku beegnayd labaatan guuradii ka soo wareegtay koob iyo soddonkii mayl labadii kun iyo koodii markai dadweynaha somalilan u dareereen aftidii codbixinta dastuurka oo hal qof iyo hal cod ahayd taasi oo lagu ansixiyey dastuurka jamhuuriyadda somalilan intii ka dembaysay wakhtigaa waxaa qabsoomay toddoba doorasho oo kale ah saddex doorasho madaxweyne saddex doorasho golo degaan iyo laba doorasho oo golaha wakiilada ah oo tan ugu dambaysa ay isku sidkanayd doorashadani waxay ahayd mid xaasaasiya kolka laga eego dhinacyo kala duwan oo lahayd culays siyaasi iyo saamayn ballaran waxaana ahayd mid ay ku soo jeedaan indhaha caalamka iyo kuwa gudahoba halka doorashadu sidoo kale ahayd mid soo jiitantay muddo dheer oo si aadan loogu kala aragti duwanaa gaar ahaanta golaha wakiillada oo laga welwelayay qabsoomiddeeda waxaa kaloo doorashadeena ahayd mid isku sidkan oo aan nooceedu hore dalka uga dhicin doorashadan howlaha qabanqaabadeeda sida xulashada iyo tababarrada howlwadeennada diiwaangelinta codbixiyayaasha jaangoynta dhaqaalaha ku baxaya iyo diyaarinta agabka doorashada waxaa lagu fuliyey muddo ku dhow hal sano nasiib wanaag doorashadan waxa isu diiwaangeliyeen al ilyan qof oo ka codeeyey goobood oo ay ka hawlgelayeen kudhowaad sodon kun oo howlwadeen oo isugu jira komishanka doorashooyinka qaranka goobjoogayaasha asxaabta qaranka wadayaal gaadiid oob iyo obankun oo askari oo sugayey nabadgelyada iyo howlwadeenna kale doorashadan oo ka dhacday labaiyo labaatan degmo doorasho waxaa codeeyey codbixiyayaal ku dhow toddoba boqoloo kun oo qof oo u dhigmayey ku dhowaad boqolkiiba toddobaatan dadkii markii hore ay suu diiwaan geliyey waxaana ku tartamay musharaxiin taladoodu dhan tahay toddoba boqolsiddeed iyosagaashan musharax oo siddeed iyo labaatan ka mid ahii ay haween ahaayeen halka shan musharaxna ay ahaayeen ama ka soo jeedeen beelaha lahaybsoco musharaxiinta guulaystay ee golayaasha degaanka dalka dhammaantood waxa ay dhan yihiin laba boqol iyo labaatan mudane iyo marwo kuwaasi oo saddex ka mid ah ay ahaayeen haween halka golayaasha wakiiladana laga doortay laba iyo siddeetan mudane oo dhammaantoodba raga doorashada ka dib waxaa si weyn u caddaatay inay aad u kala duwan tahay filashadii ay dadka qaar saadaalinayeen iyo maxsuulka togan ee ay yeelatay doorashadani kaasi oo noqday mid ka gudbay xuduudaha dalka somaalilan barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadanaynaa hannaankii ay u qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaannada somalilan annaga oo ku soo bandhigaynaa aragtiyaha lagu bixiyey miisaanka doorashadu lahayd iyo sida looga gudbay hofnaantii iyo hannaankii doorashadu u qabsoontay iyo sababaha keenay waayo aragnimada iyo arrimaha cusub ee laga dhaxlay ama laga bartay doorashada iyo waxyaabaha ay somalilan ka faa'iidtay doorashadan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba barnaamijkan waxaa ka qayb gelaya xubnoo ka kala tirsan qaybaha bulshada reer somalilan sida xisbiyada qaranka oo ah kuwii doorashadu ay dhex martay musharaxiintii ku tirtamaya doorashada aqoon-yahanno iyo siyaasiyin ka madax bannaanaa doorashada ururada bulshada rayidka ah qaar ka mid a xildhibaanadii xilkooda uu dhammaaday xukuumadda somalilan qaybaheeda kala duwan iyo goobjoogayaashii u kuurgalayey doorashadu sidae ay u dhacdaydh islamarkaana si loo ilaaliyo kalsoonida iyo sharafta doorashada loona xaqiijiyo laxisaabtanka ka, ka qaybgalayaasha waxaa la dhisay guddiye farsamo oo madax bannaana sida guddiga ilaalinta anshaxa doorashada kormeerayaasha bulshada rayidka xeerarka dhowrista anshaxa iyo xisbiyada iyo weliba warbaahinta markii wax walba la dhammaystirana waxaa ugu dambayntii codbixintii doorashada loo dareeray koob iyo soddonkii bishii mey isagoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qarankuna ku dhawaaqay bilowga codbixinta mnta inay codbixintii inoo bilaabatay dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelye ah uga bilaabmeen una wada furmeen ilaahay mahaddii weeye waxaanu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kibyada ugu jira ee codaynaya nabad ku codeeya madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan ahna guddoomiyaha xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee qaranka somalilan u cidiye waddani injineer faysar cali waraabe iyo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ayaa markii ay codkooda dhiibteen farriin isku mid ah u diray shacabka reer somaalilan nabadka codeeya waa laba doorasho muhiima aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa saaka haddaad daawateen wax leexa idaacadaha waaweyne adduunkaoo dhami وحيكون سوتش إذا سومالي لان حل باي نصارا نبت قليو إيا النظام يو وراك وعضايا وان كوكو ليستي اني مركو اسكو مر غبرنو ارنتا سيكو دهان سومالي لان تقول بيوتا شعب دي سومالي لان محنو قول باقي اياه انا ان نبت ما انتوا مالوين الحمد لله رب العالمين ومعنى تاريخ سومالي لان doorashadan waa doorasho soomalilan insha allahu tacaalaa u soo jiisa magac iyo maamuus daacadnimadu waa qodob muhiim u aha qabashada doorashada xor iyo xalaala taasoo dhiiri gelinaysa ka qaybgalka xisbiyada siyaasadeed musharixiintooda iyo dadka wax dooranayaba doorka xukuumaddu ku lahayd hergelinta doorashada oo aad u ballaannaa waxaa aasaas u ahaa daacadnimada iyo ixtiraamka habsamida geeddisocodka doorashada waana kan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixe cabdi oo arintaa ka hadlaya waxaan uu mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaradka xisbiyda mucaaradka maxaanuugu mahadnaqaynaa axsaabta afrika mar walba mucaaradka tuhun baa diraa waa lagu dhacaya waa lagu alaakiin annaguna kulmiy ahaan iyo xaqudaan waxaanu ku dadaalnay inaannu xisbiyada ku qarcino waxaa doorashadaas inaynu dhexinoo tahay iyadano qorainkastoo labada xusbi eo kulmiyeiyo waddani ay baashan doorashada ay dib u rideen murankoodii labo sanadiyo badh ay dib u rideen haddana markii dambe ilaahay ma hadli weeye daacad buu ka ha madaxweynuhu lacagtiina wuu bixiyey lacagtaas oo berigii hore inagu boqolkiiba shan iyo labatan bixin jirnay caalamku shan iyo todobaatan bixin jiray aalanku markuu murankeenu batay ayay inaga nabse jabeen ismay lahayn way heshiinayaan marka iha alaaamdullasaacaadu dambeeya madaxweynaha iosaddexda labada xusbe a heshiinay ilah waabarenaa ina allahu tacaala wixii ka dambeeya inaynu boolkaba bool bixin doono aynu yeelan doono lahaanshaha doorashooyinkeena waa doorasho ay si wada jir iyo wanaagga ay uga soo shaqeeyeen saddexda xusbiqaran iyo xukuumaddu

wax wwaa ku ammaanan yahayoo saamaynta ay ku yeelanayso qaranka ayuu ka kama fkrwasiirka wasaaradda maaliyadda mudane acad cali shire ayaa isaguna dhankiisa faahfaahiyey u diyaargarowga dhaqaalaha doorashadu ku baxay ee xukuumaddu ay samaysay intii dowladdu dee dowrweyn bay kulahayd sidii berigi hore caadadano ahaan jirtay doorasho markaynu galno boqolkiiba shanyo toddobaatan waa laynaga caawin jiri boqolkiiba shanyo labaatannadwladakudarajirt doorashadan dhaweyd sida kale ahayd boqolkiiba shan iyo toddobaatan dowladdaa bixisay ilaa boqolkiiba shan iyo labaatanna waa laynoogu deeqay dowladda waxaa kaga baxay lacagdhan qiyaastii lixiyo toban milyan ilaa toddobyo toban milyan oo doolarbaa kaga baxay dhinaca kalena ilaa afar milyan ayay qiyaastii ay noqonaysa runtii haddaanay ahayn aniga ka goonaanshaha madaxweynaha doorashadaas inay dhacdo oo inaku aynu maal gelino aadbi odkaan lahay in ku dhow siddeed boqol oo musharax ayaa ka qaybgalay tartanka labada doorasho ee isbarkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaannada dalka waxaana ka soo baxay isugeyn saddex boqol iyo laba musharax oo isugu jira mudanayaasha labadaa goley in kastoo a ka qaybgalayaasha doorashadu baaxaddaa lahaayeen haddana doorashadana waxay noqotay tii ugu mushkiladda yarayd marka loo eego doorashooyinkii ka horreeyey waa kuwan qaar ka mid ah aqoon-yahanada siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalka oo tilmaamaya aragtidooda ku aadan culayskii doorashadu lahayd iyo sidii ay u qabsoontay doorao isku hal mar ah oo hal maalin ah oo laba golo oo waaweyn ah ay noqoto doorashadaasi markaa qiyaasahaan baarlamaanku waa labaiyo sideetan xubnood sadexda xusbumin labayosideetanbaa ka sharaxa walababoqoliyo lixo afarta xubnood baa tartamaya golayaasha degaanki marka laysku daranasagaa boqol bayku dhoaan a dheeraans llad werwarkeedaw lahayd aaabiy aaa tiradoodu ay koradha goobihii codbixinta badma lab gola abkunio todob boqolio sagaal goobood oo codbixineed ayay noqod maaa goobihii maxaanku iahdaye codbixintu tiro maxaanku ihahdayey ku dhow sodon kun oo shaqaale ah oo shaqaalihii komishonka muraaqibiintii xisbiyada ayaa maxaanku ihahdaye aaayaa ka qeyb galay tiro ka badan tiro ku dhow koob iyo toban kun oo qof oo ciidamada amniga ah ayaak qbl sida xaqiiqada ah waa doorashadii ugu horeysay ee aanay ka dhicin wax isqabsi ah iyo wax maxaankuahday cabasho ah iyo wax iska horimaadt doorashadaasi si nabadgelyaalabay u dhacday ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyada somaliland ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga يعيدن كأسلوبتا يعيدن كإلالة حيبها يعيدن كإمكريشا كوي كوي دقائب كران علاش كوي بدن هوا حادان يعيدن كميلتري يعيدن كبريس كوي هوا دن وي كوي دقائب كران هذا يجب أن نقوم بمعنى الشعب كرير سمالي لان مركا مدام الددكا أن كرسي هلين كب بدن يهين نمبر كون آدو بدن يهي وحل لقوة لعسنا إن خبشتا فكرنا شعب إلهي فدلي وحي نقطتين

somalilan baa laba doorasho oo bqolkiiba yoodaadhaayydowlad ahaan waxaynu ku guuleysanay oo lixiyo toban sannadood kadib markii ay fadhiyeen golaha baarlamaanka wakiiladu oo doorashadoodu ay suurtogel weydey xukuumadda maanta ee musabixii waxay ku guulaysatay inay doorashadaasi qabato oo muddo kurdhin dambe aana jirin doorashadii golaha deegaanka sidoo kale ayay ahayd in iyaduna iyadoo mudda dhaafa oo tobankii sano afka la gelaysa la qabto waxay ahayd doorasho lagu tilmaami karo mid taariikhi a sharaf xooggeenna maskaxdeenna rabitaankeenna ayaanu ku maamulanay boqolkiiba shanyo toddobaatan ku maamulanay garan maayo dowlad kale oo adduunka jirta oo afrika degan oo doorashooyinka intaasoo kharasha u hurta o ku berisa garanmayo soomaaliyana waabay ku shaqaysataaba waaba u wershad nanana siiy waaba wershad bay ku noqotay ay aduunka ku maalaan sharaf bay inoo tahay indoorasangu dhigananaa idinka idin dhigi mayno anagaa dhiganayna waxaanu rabnaa codkii shicibkayaga inaanu ogaano shicibkana waxaanu dorashada ugu dhigaynaa lacagtii cashuurta e aanu shicibka ka soo qaadaynay ee aanu ka soo ururinay ayaanu dib ugu celinaynaa inay rabitaankooda ay de uga codeeyaan doorasho waxay noo dhacday qiimaleh oo ah doorashadii u horeysay ee laba doorasho la ysdul saaray waxay noqotay doorasho markii u horeysay in ka badan labaatan haweene ay ka qayb galeen waxay noqotay doorasho markii horeysay la siiyey magalansaayey fursad dadka laga jira badan yahay marka wax odnankana waxay ahayd doorasho incluisiva loo wada dhan yahay somaliland aad iyo aad baan ugu amaanayaa madaxweynaha waay u tageen commisshonka waa u tageen

eka qaybgal wanaagsan oo dadku ay ka qaybgaleen bay ku dhacday waxay u soo hoysay qaranka guul waxay nooleysay nidaamkii dimuqraadiyedeedanku soconay aad i aad yaa loo soo dhoweeyey farxadna way u wadahayd qarankoo dhan laba doorasho oo wada socda waa markii ugu horesa anu qabsanay laba gole had yo gooraale mid kalianu ra rafajirnay iaanidaamyadena iyo baahayaheena oo farabadnaa imika laba dhowr ooo qofaaiyo ha kudhowaad deegaanadaah axildhiban ayaa minsad xisbiyada saddexdiiba ay soo sharaxeen intaasoo <rôlepotals> dhan ayaan axalaala wax dhibaato oo ka dhaca iyo wax xumaano ka dacda iyo wax buuqoo ka dhaca goobjoogayaashii ugu tirada badnaa ee caalami ah ee korjoogteeya doorashooyinka somalilan ayaa u yimid dalka si ay u hubiyaan habsamida doorashadii isku sidkanayd kuwaasi uo kormeerkooda ku soo maray inta badan gobollada iyo degmooyinka dalka ee doorashadu ay ka dhacaysay somalilan maanta waxaad jooga konton dal dad ka badan kontonkaa dal ba waxawey waa markhaati warkeenay qaadayaan way geenayaan sida aynu u dhaqanno iyo sidaynu doorasho u qabsanno iyo nabadgelyadeenna iyo is-jacaylkeenna iyo wanaaggeenna iyo wax isu ogolaashaheenna markay musharaxiinta timaado isuhanaynteenna dhammaan maanta waa la baranayaa miiskay saaran tahay waa doorashadii ugu horeysay ee ay inoo yimaadaan tiradii ugu badneydee goobjoogayaasha ahayd tada goobjoogayaasha ee sanadka inoo yimi waxaay ahayd boqolio oaeey ahayd ilaa koob iyo sodon dowladay ka socdeen sai safiire kuxigeen ayay ahaayeen ka socda dowladaha midooda yurub oo dhan inta kale waxay ahayd dadka goobjoogayaasha caalamiga ee ka qeyb gala hadii jeer doorashooyinka caalama oo dhan ka dhaa goobjoogayaashu waxay si toosa u tageen oo gobolba soo mareen afar gobol doorasho iyo degma doorashooyinkooday tageen taasi markaa waxay ku tusaysaa in aada io aad caalamkanoogu dareynayay europian uniyorka waxay kasoo saareen qaraar wadajir ah oo ay iyagu u dhan yihiin waa markii ugu horeeyey ay sidaas natiijo uga soo saareen doorashada somaliland goobjoogayaasha caalamiga ah ee u kurgelaya doorashadii somalilan oo ah markhaatiga koowaad ee hannaankii doorashada u dhacday waxay warbixintoodii koowaad ee la xidiidha qaabkii doorashadu ay uga qabsantay dalka ay ku soo saareen laba maalmood gudahood markii codbixinta loo dareeray waa kan dr greek millis oo ku hadlayay afka goobjoogayaasha doorashadani waxay ahayd mid heer sare ah u daah furnayd oo mudan in la ammaano taas oo ay heshiis ku ahaayeen dhammaan dhinacyadu waxay ahayd doorasho ay hannaankeeda galaangal u lahaayeen muwaadiniintu guud ahaan waxay ahayd mid buuxisay dhammaan shuruudaha indhaindhaynta ee goobjoogayaashu qiimaynayeen doorashadan oo ahayd tii sideedaad ee dimuqraadi ah ee ka qabsoonta somalilan taas oo sii xoojinaysa dhaqankeeda dimuquraadiga ah iyadoo oo ku taal gobol aan laga aqoonin dabeecadda dimuqraadiyadda sidaa darteed waa in dunidu aqoonsataa gaar ahaan waa inay afrika taageertaa

dhinaca kale haddii aynu ka eegno tartamayaashii ka qaybgalay doorashada kuwoodii hadhay iyo kuwoodii soo baxayba waxay ka mid yihiin meelaha aynu ka xaqiijin karno sidii ay doorashadu u dhacday dad badan baa doorashadii ku soo baxay dad kale oo ka badanina kumay soo bixin aniguna waxaan ka mid ahay xubnaha aan ku soo bixin doorashadii golaa wakiilada ee aan u sharaxnaa waxaan dareemayaa inaan haddana aan guulaystay waayo qof baan anigu ahay haddaan guul darraystay laakiin waxaan la dabaal degayaa somaliland oo guulaysatay

o isna ka qeyb aataincbauyaramarkaa dee doorasadu way ka duwaneed kuwii hore oo waxay ahayd doorasho ka qurux badan oo macno weyn u keentaysomalilanwaxaa iyaguna ka mid ah dadkii arintan ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanadii gulaha wakiilada ee wakhtigooda uu dhammaaday dalkeenna doorashada maanta ka qabsoontay waxa weya waa mid la odran karayo dalalka waaweyn ee dunida kama qabsoonin oo kuwa iyagu inoo keenawaaan ay dimukratska yiaahdaan ama nidaamkan isdoorashada iyagoo inoo keenay waxyaaba aan ka suuragelin baa inainaga suura galay waxa ahad laba doorasho oo labadooduba ay riski leeyihiin oo ay dhib badan yihiin oo inamo deegaan wada degan oo saddex xisbi kasoo kala jeeda golaha wakiilada loo dooranayo golaha deegaanka loo dooranayo taasoo laga baqanayay inay e culays weyn iyo xagga amniga mushkilad ku keento nasiib wanaag ma keenin kii loo codeynayeyna waxa weyaan si wanaagsan k guuleystayna ugu qancay kiilaga guuleystayna ugu ancay haduu cabasho qabay kii laga guuleystayna nidaamka sharciga maray waxaa lao odhan karaa runtii ranfer aad iyoaad iyoaada u weyn ayay ahayd marka laga eega laba meeloodba habka marka hore goobaha uga codaynayaan dadku oon wax dhib ah ka dhicin iyo faragelin la-aanta dowlad afrikaana oo dunida saddexaad ka tirsan oo waladudadigaarka wa ka dacaya waay ahayd doorashoia

aan ugu faanaya inay dowladdu ay faraha kala baxday oo dadkii loo igmaday inay maamulaan doorashada guddidii doorashada ee qaran inay maamulkii loo daayay waxay ahayd doorashadii ugu quruxda badnayd dhinaca farsamo iyo dhinaca doorasho iyo dhinaca ammaan iyo dhinaca tiro maanta axsaabta oo dhammi kuwa maxaafidka iyo kuwa mucaaradka ahba muddadii ay socotay codbixintaasi waxaay sameeyeen disibliin fiican muran ma jirin waa sababta yaraysay murankii ka soo baxay natiijada xukuumadduna waxay muujisay dhaqankii ugu wanaagsanaa ee xukuumada dimuqraadiya ee ay muujin lahayd oo ahaa inay sidooda u daysay komishanka doorashooyinku oo ay shaqadooda oo keliya wateen min degmo ilaa iyo gobol annaga xukuumadda dhinacan markaannu joogno macaa madaxweynaha waannu faraxsannahay sababtoo annagu waxaanu ishaynay farmaajo waxaanu isahaynay qaar yidhi doorashada qabsan kari maysaan laba isa saaran waxaannu ishaynay doorashada muqdisho ka suurtogelila iyo taa halkan ka suurto gelaysa waxaanu ishaynay geeska afrika oo doorashooyin ay ka socdeen tartan baanu ku jirnay xooggan oo xooggan waxaanu ku jirnay ballanqaadkii xisbiga kulmiye ee xilligii doorashooyinka ee ahaa annagu doorashooyinka waqhtiyadeydaanu ku qabanaynaa inaanu suurto gelinno markaa dartanka anago ku jirnaa bay dhinac ayaga diyaar wax waliba bisayl bay ka ahaayeen waa markii ugu horreysay ee aynu ka ababnay caawimadii ay caalamku inasiin jireen badadeedii oo aynu boqolkiiba shan iyo toddoaaan ay xukuumaddeenu

aaururada bulshada rayidka ahi waxay kaalin muhiima ku lahaayeen qabsoomida doorashada waxaanay ka qayb qaateen dhinacyada wacyigelinta iyo sidii bulshadu uga qaybqaadan lahayd dooraadao waia bushada raydk ee somalilan anumie somlilan runtii doorka ay ka qaateen rrada bushada wuxuu ahaa mid aad iyoaada u ballaaan

oo ay ahayd markii ugu horeysay oo ay e somaliland qabato doorasho noocaas ah oo dee culeyskeeda lahayd e annagu sida dadbane aanu maaragtay hablaha u taageerayna waxay ahayd e inaanu dee meelihii kale wax laga helayo ay ka heli karaan ay dee maxay ahayday dee loo galanga loogu galorbimldoor aaduga qeyb aadatay doorashada iyo waciigelinteeda yo adadkeeda iyo soo gudbinta ooaynu arkan ilaa xiligii atiijailaa xiligii kaarqaywinta marka lagasoo bilaabo ilaa natiijada lasoo gaaday cida kliya ee bkasuguhs bushaaigna ahayd warbaahinta somalilan yadoo warbaahin kale oo dibada a inanala joogtoy

ina ddooraso warbahintuyshdadwaxyaabaha noocaasa ayaa doorashadan kadhigayey mid qurux badan doorashadan waxaa ka soo baxay arrimo cusub iyo waayaragnimo hor leh oo ay kaga duwanay doorashooyinkii hore ee ka dhacay somaalilan waana arimo kaalin ka qaadan kara jihaynta doorashooyinka soo socda ee dalka laga qaban doono oosd وعشرك أقوم بدن إيه دور شدنا لجبرتي وحكلوا لجبرتي إن حسب الحاكم فرجلوا وح بوبي ويا شرفوا كقادموا يعيبوا يكون طيبة أنا وشرين دينا بيا وحنا <applause> كيف هاد إنه هو من الدات قبيل قبيل كتير قبيه على دي وحك عيد عن قبيه هم سمينين وسمينين ما أنت لو أتك بقول كيف التضوات هي شم بحنية ودليل يرى أن قبيلك أباهن وريوح قبانيه

waxaynu ka baranaynaa inaynu hore u samaysanno diyaargarow ballaaran oo intaynu muranka ka baxno iyo waxyaabaha keeni kara dib u dhaca aynu inagu isku kalifno aynu nidaam waaraya oo sharciyaysan oo xeerarkiisii diyaar u yihiin aynu usii dhigno tallaabo iyo arin waxaa ka yimid hanjabisay qof kasta oo ku fikirayey inuu nidaamka qabiilkaa ku dhisi karo isagu hankiisa wa weya taas <laughs> intay jabiyeen oo dhallinyaradeennii iyo xadaaradeennii dhaaftay baa waxa la gaaday in laga gudbo oo xayndaabkaa la jabiyo oo la yidhaahdo baryeynuu codaynaa hawshan qaban karaya wmdadku laba inan bay tijaabiyeen runtii wixii yaga ka mutaan ama tusaalaha iyagu noqdaan wax qabadkoodna waxay noqonaysaa iyohabkay u dhaqmaana wax kale oo sii raadeeya arinta dambe ee britaiman karta waxaynu ka baranay oo ugu weyna inaynu awood u leenahay iyo karti inaynu qabanno doorashooyin fara badan oo wada socda oo hal mar la wada qaban karayo sababtaa doorashooyinku waxay dalkeena ku hayaan culays waxa alo nua araninaynu soo yarayn karayno khaladaadka dhaxa waynu ka barana waxaynu ka baranay in marka la murmana doorasho aanay qabsoomaynin sidii doorkii dhoweyd markay axsaabtii xukumadu heshiyaana doorashadu ay qabsoomayso waxanu ka barana in umadeenna aynu barnay إن القبيلة اللي جوسوا لينكروا إيه يدور شد اللفتة. يلا عكلا واحد مكبر أنا هنا. الحوينا كرن كيسي بديجي. الحوينا كرن يعني كيسي جوش جويني. الحوينا كم بوشي كرن كأفريكا وحينو من دونا مال مدو. ودمن كأفريكا. يجو أورها وين البرتان. كده إسمالنا مشي يدور شوين إيوه. هناك واحد كم wnu msuurgarown social meidiyihii oo qayb weyn ka cayaarey hataa qofka wanaagsan inay keenaan suuqa wanaaga ay heshay waxaa ka mid a qabiilka lala gabooyaha oo isa soo saaray oo ay uga fiican tahay tan in kooto loo xidi lahaa haddii kooto loo xidi lahaa weligoodii allahood magacoodu muu soo kaceen arimaha doorashada haddaynu geeskale ka eegno waxaa ka qaybgalay sideed iyo labaatan haweenah oo ku kala tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalka kuwaasi oo saddex ka mid ah ay ku soo baxeen golayaasha deegaanada dalka balse aanay waxba kaga soo bixin doorashadii golaha wakiilada arrintaasina waxaa dareenkooda ka dhiibtay dabcan xaawaley baanahay ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumar buu abuuray waxaan jeclaan lahaa doorashadii codadkii lagagaalagala bakhaylay haweenkii istaagay in haddii dumar kale mar dambe istaagaan

ومحيت ويل بدأ أي توجه رسائل هاي أريمه دقن كا أو سامح وياي إنك صدع قاش قار أي هبلها محي هاي إن إن غير كود سو صار إنه أي دهن يعني سو بندقان أي دهن وانو أقولنا هاي إنه ترتمان وقت دير بق هذا نس إنه إنه يا مسك أحدا قبيل كا كحرونه إيم كوالب لا ده محي هاي دي إيم كهبلوه بدم أورن كرنا وحبا ميهلين

haddaba isweydiintu waxay tahay dalka somalilan muxuu ka faa'iidayaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba doorashada wanaagsan ee buuxisay dhammaan shuruudihii doorasho dimuqraadiya ay lahayd waa kuwan jawaabaha ay ka qaybgalayaasha barnaamijku ka bixiyeen su-aashanadoraaumanaan qabanin innuku raaliglindjin cid kale ma laha hase yeeshee dabcan dee wixii qurux badan haddana in lagula ogaado laguuna qadariy o laguna qiimeeyo way wanaagsantay waxan rajeynaynaaruntii sumcadda somaliland inay doorashadaas aad iyo aad kor ugu qaaday oo ay keeni doonto maxaan ihahdaa ema soo dhaweyn doonto aqoonsiganu raagininaynu xaqda u leenahay maalgashiga waxaa soo jitan nabadda iyo degenaanshaha maalkugu baqa marka runtii doorashadan waxaynu xaqiijinay somalilan inay tahay meel aaminah oo deggan oo laysku hadlayn karo oo kala dambayn leh taas waxaan rajeynayna inay keento in dad farabadan kusoo dhiiradaan waddanka inay maalgashadaan yadoo laftigeeda aain waxanu cadaynay in nahay xukuumad iyo dal jira oo ismaamulo nidaam leh oo nidaamkiisa ku dhaqmo taalitias wxay keenaysaa kalsooni waxaan rajeynaynaa runtii sidii laynoola dhaqmi jiray

in aynu maadaama aynu qabsanay wii inaga inagu xidhnaa oo dhan laynagu abaalmariya ianu ka helo waanu xaqqulahayn o ah in loo aqoonsado qaran danihiisa absaday oo qaramada la sima aada muhiina o maataaa fursadaa aydasay oha oo aykowka taaysii dwladu au adisaaa sidii ay bushaa caalamk ala leaay

in somaliland shicib iyo xukuumadba ay ka dhab tahay inay rabaan inay doorasho sameeyaan waxaa jira dalal dalka mjaarkanahee soomaaliya ee dhinaca naga xiga soddon sannadood ayay doorasho dhigi kari waayee waxaan ku faraxsanahay reer somaliland aanku bogaadinaya inay noqotay somalilan marjac loo soo noqdo marka doorasho laga qabanaayo gobolka bariga afrika ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa si weyn uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay doorashadan dalka ka dhacday oo ay ugu horeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka an k adlaafka qaranka dhammaan ummadda reer somalilan inak mahadnaqaso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee waxaan idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii soo jeedkii culayskii intaaleekaa aed u dhabar adeygteen iyo in dadkii beratamaayey ee sagaalka boqol ku dhowaa dhammaantood kii soo baxay iyo kii aanay tirin twitta lagu soo baxay gaarnima ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aa samayseen waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadata doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashada asiir gasho oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha labadaa hay-adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa gelisa rinka badan inay doorashada asiir gasho waxaa la mid ahaa وزارتها وعيقل انت ايوه ايو آه, آه ورباه انت ماذا حبنانا قرق ووشقي سيو الدرنمو هدي تيفيه هدي وحايا هاي سوشال ميدي هاي هين اللي يرادا يكوين الكلا وهم مرك قولوا له وذا اذيقي واناقا وقرأ ماريس دورشاف وحينو ما هذا غينا شقاله كشقيه دورشويك اي او بدنا اللي يرادا عذا waxaan u mahadnaqaynaa codbixiyaasha waxaanu u mahad naqaynaa cid kasta oo ay naga taageertay dhaqaale talo mooral duco waxaanu u mahad naqaynaa dhammaan shacbi weynaha somalilan mel kasta ba ha joogaa oo si iskuniyada nagu taageeran waanu umahad naqaynaa aadin ma og tahay inay somaalilan ka mid tahay waddammada ugu cashuurta hooseeya bariga afrika haddaba bilaynu eegno sida ay somalilan uga hoosayso waddammada kale cashuurta ay ka qaado tusaale ahaan somaalilan waxay cashuurta macaash macaashka ganacsiga ay qaaddaa boqolkiiba toban